waxaa maanta u telegaranahaadiyay magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee tacliinta sare, waxaana munaasabadani shirka ahayd ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada agaasimayaal, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, profeseero iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkani, waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda uu shirkani ku fadhiyo, iyagoona ka hadlay heerka ay waxbarashadu marayso waqti xaadirkana. Hadaan la tayayn wax tayoobaya ma jira. Waa kow, ardayga jaamacadda gelaya waa inuu noqdaa ilmo tayaysan oo system tayaysan ka soo baxay. Ta labaad waxa weeye macalin, waa ardaygi waa kow, macalinkii waa lab. War macalinka aad jaamacad leedahay dhig de waa inaad samaysaa. Ta kale ee iyada loo baahan yahay haddii la tahay tacliinta waxa weeye facilities. Marka labadaa maalmood haddii ilaahay yiraahdo, waxaanu doonaynaa inaanu ku hadalno taariikhdeedii, maxaa guulay la gaaray ee higher education ku gaaray, maxaa caqabadaha ee hor yaalla, maxaa mustaqbalka ah. Ulajeedadeenna waa intaa weeye. U baahan yahay in aynu yeelanno siyaasad waxbarasho oo aynu fulinta dowladdu ay soo saartay, oo jaamacadaheennu waxaynu u baahannahay ay ardayda baraan, waxaynaan u baahnaynaa ay ka daayaan. Waxa ugu dambeyntii munaasabadani soo gunaanaday oo shirkani furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici, isagoona ka warramay waxtarka ay leedahay waxbarashadu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sare ee tacliinta runtii waa ku noqonay, waxaan ugu noqonayna bal si loo dardargeliyo tayada tacliinta. Waxaan isla garanayn madaxweynuhu dib u qiimeynay in la guddigu madax banaan, guddi madax banaan oo aynu ku jiri jaamacadihii, sababtoo ah waxaa la yidhi qofku isagu isma daweyn kari waa la daweeyaa. Qofkii la doonayo in maarata la tayeeyo ama la saxo, isaga inuu guddi ku jiro waxaa ka habboon inuu guddiga dibadda ka ahaado. Marka waxay laydiin dooray guddi madax banaan oo dhedhexaad ah oo la rabay inuu toosiso, cid kastoo wax ka khalday yihiin, cid kastoo wax ka dhiman yihiin. Taliya tusaale bay na siiyaa jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay si wanaagsan u shaqeeyaan wasiirka cusub iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay-addaasi guddigaa sare tacliinta. Isku soo wadoobo shirkani qaran ee tacliinta sare ayaa socon doona muddo 2 bisha, halkaasi oo lagu qorfeyn doono waxbarashada iyo tiyadeeda. Cabdillaahi Raashid, telefishinka caalamiga badda Astana 4 TV, magaalada Hargeysa.